Website-kan muuqaalkana u jeedaan leh waa website demo ah oo ku saleysan koorsada aan hadda sameyneyno. Koorsadaanuna waa koorso sidee loo sameeyaa website oo news ah. Qaybtan kore waa loogadii. Loogada sidaan u sameeyna waa idin tusi doonaa. Qaybtan waxaa galaya xayeysiinta oo box cadaa hadda ku jira. Xayeysiintuna way ka soo bixi doontaa markay active noqoto. Qaybtan waa menu-hii oo category-yadii oo kala duwan. Hadaa fiiriso marka page-ka muuqaalkiisa oo ayar aan hoos uu socdo, qaybtan wuxuu leeyahay image weyn oo wararka maanta, latest news, waxaas oo dhan waa kategoriyadii aad u jeedid. Hadaa hoos socoto, qaybtan waxaa soo gelaya box weyn oo saan oo kale ah oo xayeysiin ah ayaa soo gelaya. Qofku waxa la wuxuu rabo meeshaas geli karaa, balse sida loo dhiso website-kan oo dhan ayaan isla eegaynaa. Oo hoos hadaa u socoto, qaybtan waa arrimaha bulshada, qaybtan waa technology haddaad ka hadlaysid blogaaga, fanka iyo suugaanta, dhowr fanaan oo bikcharadooda aan online-ka kasoo helay waaye, hal bikcharo isku dhagan. Meeshaan waxaa arkay waad waxaad arkay waa social icons oo af Soomaali ku fasiran. Theme-kan muuqaal ahaan asaga dhan haddaad fiiriso af Soomaali ku fasiran yahay. Haddaa hoos socoto, meeshaan waxaa arkay video playlist oo in video aad rabto YouTube-ka ama Vimeo aad geli kartaa meeshaan oo playlist ahaan. Waxaa u baahan tahay kaliya video ID-ga. Hoos haddaad u socoto, waa more content-ya arkay oo content-ya badanaa arkay wararkii hore oo marka qofku waxa la wuxuu rabo meeshaas ku qoran karaa, category-ga uu rabona meeshaan keeni karaa. Meeshaan waxaa kaaga soo baxaysa xayeysiin kale waxay ugu bannaan tahay. Haddaan marka picture-kii aan soo qaado idin tuso, muuqaalkiisa sidaan u ekaanaya oo haddaad fiiriso website-ka, meeshaan bannaanu idiin sheegayay waa isla meeshaan oo picture-ka muuqaalkaas oo kale xayeysiintaas ayaa galaysa. Xayeysiinta kale oo idin dhahayayna way galee, meesha korena waa taasaa. Picture-kaana arkaysa waa picture aan ka qaaday website-ka. Waxaan uga qaadaa waxay tahay sababtoo ah waan tirtirayaa website-kan oo dhan, waxaana kasoo bilaabayaa koway kow. Qaybtaasu waxay ahayd boga hore, balse waxaa jira kategoriyo sida wararka maanta oo kale waa kategori. Kategoriga haddaan tagno, waxaad arkay muuqaal kale oy kategorigu leedahay oo sidaan ah wararkii ugu dambeeyey oo kategorigaas ahoo gallery ahaan kuugu soo baxaya iyo wax alla wixii warahoo kasii horreeya hoos kaaga soo baxaya. Markasta videogan waa ku daba soconayaa sababtoo ah waxaan isticmaalaynaa waa sidebar oo widget area-ha ah. Sida loo sameeyana waa arki doonaa. Haddaan tagno arrimaha bulshada, waa ka duwan tahay muuqaalku oo page kasta muuqaal gooniya ayaad u samayn kartaa si adiga aad ugu ekaato qof unique ah website-kaaga markii la imaado. Oo haddaad fiiriso wararka maanta, haddaad isku fiiriso, way is agyaalyaaleen, way is barbar yaaleen. Haddii aad arrimaha bulshada fiirisana waa iskor yaalaan. Oo design-kan haddaad hoos sii fiirisana, design-ku waa uu ka duwan yahay oo markii hore waxay ahayd boxyo oo saan ah oo is ag yaala, haddana waa dhinaca waa is hoos yaalaan. Design-kan horena waa ka duwan yahay saa ujeediin. Haddii aan marka gobollada tago, waa arki doontiin gobollada ayaa isbeddel weyn dhacaya markaa aragto. Saa ujeedid laba bikcharo waaweyn iyo dhowr bikcharo yaryar. Qoraal badan markaad geliso hoostan cad ayaa sii buuxsamaysa oo qoraalku saan usii soconaya. Waana design aan aad uga helay. Haddaad kor aado wall news-ka haddaad tagto, ayaa waxaa arkay qoraallo badan. Qoraalladaasoo hoos saas usii gelaya. Marka adiga design-ka sidaan u sameeyey waan ku tusayaa, balse qofka daawanayow adigay kugu xiran tahay sida aad u rabtid. Ciyaaraha kale haddaan tagno, waa ay ka duwan tahay muuqaalka dhan oo waxaa soo gelaya xaggan. Picture-kan ama koorsadan ma aanan sameynin 2016, yaan lagu qaldamin, waa 2018 March ayaan sameeyey. Fadlan haddaad aragto taariikhdaas oo kale halayaa, balse anaa picture ahaan usoo qaatay, maadaama aan picture-kan markaan Google gareeyey England team, picture-kan igula qurxoonaaday marka asaan kasoo qaaday. Qoraalka marka hoos ayuu usii soconayaa. Waa kana intaasoo waxaanu dhanna marka article waaye. Haddaan hadirtaan kan kali ku siiyo, waan sii dhex tagayaa oo waa article ku xiran. Article-ka dhowr nooc ayay iyaduna tahay, dhowrka noocay kala tahana waa noo imaaneysaa oo picture-ku kala duwan yahay. Saan haddaa u eegto, xayeysiinta aan kuu sheego dhinaca kasoo baxaysana waa tana hadday noo muuqataa, oo midda koran hadday noo muuqataa, hadday soo baxday. Haddii aan marka videos haddaan kali ku siino, waxaa dhacaysa inaan aragno video gallery oo muuqaallo
kasta aan meeshaan gasho karno muuqaalo aad iyo aad u badan weliba, oo limit ma laha, xuduud ma laha, adiga iyo waxay kugu xiran tahay fiidiyooga. Aniga fiidiyoogan YouTube-kan ka soo qaaday, balse aniga dadkan heesaya ama xawaala aadan ama dadkan meesha ku jiro dhan wax aan xayeysiinayo ma ahan, ama aan website-kan markaan sameynayo aan la hadlayo iri picture-kiina ma meesha gelinaya. Haddaa adinku daawanaysiina oo xawaale iyo dadkii lamid ahoo picture-kooda aan meeshaas kusoo qaato, ama gabar page-ka hore ku jirtaa jirtay oo nimca dareen iga raalli ahaada, balse example ahaan ayaan usoo qaadanayaa oo waaba tanaaba ayadii. Labadan kalena anigu hadda ma aqaan magacyadooda, waa iga raalli noqonaysiin adinkana haddaanan magaciina aqoonin ama bigjirkiina aan isticmaalo. Balse waa aragtaa oo video ahaan ama article ahaan ayaad page-ka ugu gelinaysaa. Haddaan marka hal mar aan u laabto front page-ka, page-ka aan dhisayno marka sida uu u egyahay iyo horudhiciisa waa sidan, cashirkeennuna intaas ayuu noogu egyahay.